سبحانه وتعالى إلهي wuxuu seeta dheerayaa bilaadanku marka ay khalad galaan fursadna waxa uu siiyay ay kaga soo laaban karaan waxa la eegaa muddo dheer muddadaas oo loo siinayo jaanisaan inay ku sixi karaan qaladkooda tani waa Queen Canab waa gabadh kamid ah dadka aad caanka uga ah barta TikTok waana gabadh Soomaaliyeed oo ku soo biirtay horaantii sanadii 2019 waxay ku soo bandhigtaa muuqaalo aan aad u wanaagsanayn una qurux badnayn mustaqbalkeeda iyo nolosheeda una fiicnayn indhaha dadka daawanaya iyo qalbiyada dhamaan dadka jecel wanaaga Queen Canabay maxaa baa ka qaldan adiga maana hore talaan ku siiyay taladeeyay waa qaadaweed walaalay gacalisooy xishood ilaahayna ka baq meel kaste wallahi fiidiyooga faar remember ku hayaga soo anu walaashay baa tahay sharafta jeclahay isheedaa waxaan mid kale gabadhan kala walaashay ayaamo yar ka hor ayay si teeseesa uga hadashay inaanay weysida ka jabinin ragga Soomaaliyeed ee jooga TikTok oo ay hortooda ku labisan karto dharkana kula bixi karto taasina ay tahay wax iska caadi ah dad fara badan ayaa gabadhan la taliyay waxaana ay sheegeen inaan habdhaqankani ahayn wax wanaagsan si kasto Queen Canab loogu sheegay habdhaqankani inaanu ahayn mid wanaagsan mustaqbalkeeda gabadhnimana uu ku yahay dhaawac weyn way ka dhagaadagtay ugu dambeyn wax laga faafiyay muuqaal aan wanaagsaneyn indhaha aad iyo aadna u xanuun badan dhinac marka laga eego muuqaalkan laga faafiyay Queen Canab waa qadar aad u xanuun badan saameyn weyn ku yeelanaysa nolosheeda dhanka kalena waa cashar wax badan ka reebi kara wax badan nasiixi kara tusaalana u noqon kara gabadh kasta oo TikTok joogtay ama saalad kale oo ku socotay habdhaqanka Queen Canab oo kale inay ka waantowdo ogaatana in alla ka cabsiga iyo dhowrsanaantu ay tahay waxa kaliya ay nolosheedu ku heli karto farxad iyo hami sare oo leh mustaqbal adduun iyo mid aakhiraba haddaba Queen Canab ayaa sheegtay maadaama muuqaalka noocaas uu soo galay baraha bulshada inay nafta isdhaafin doonto ama si ay istil doonto waa murugo kale iyo arrin kale oo xanuunkeeda wadata ka hortag badan oo lagu sameeyay inaanay Queen Canab xilliga nafta isku dhaafin meesha ay joogto aanu ka dhaweyn xilliga waalidkeed waxa lagu guuleystay inaanay Queen Canab istilin balse waxa ay go'aan ku qaadatay oo sheegtay inay nafta isdhaafin doonto dad badan oo Soomaaliyeed oo isurursaday oo doonayay inay ka hortagaan xumaantaas ayaa waxay report gareeyeen akoon fara badan oo la soo dhigay muuqaalka laga faafiyay Queen Canab barta TikTok dhamaantoodna hawada ayay ka bixeen qaarkoodna bareefad ayay ka dhigeen muuqaaladii way xidheen tan ayaa keenaysa dadaalka loogu jiro muuqaalka Queen Canab inaanu sii gelin cirkaas oo aan cid badan arag samcadda iyo sharafta gabadha Soomaaliyeedna in si wada jira loo difaaco iyadana loo duceeyo horena waa loogu ducan jiray imkana loogu duceeyo loona dadaalo sidii muuqaalka loo xakameyn lahaa Queen Canab oo xaaladeedu ahayn tan iyo markii uu muuqaalku soo baxay mid wanaagsan xaaladahan dareemaysa warwar aad u fara badan iyo xanuun iyada ku kaliisaday dhacdada murugada ah oo mid aan xilligan filaynin inay soo baxdo ayaa sababta ugu weyn Queen Canab jawigeeda xilligan qasay murugada iyo urkutaalada ay dareemayso gabadhani xilligan waa mid aan cidina xakameyn karin lana dareemi karin xanuunka ay leedahay muuqaal noocan marka uu ka galo baraha bulshada adigoo ah ruux dumar ah ama saynan waa xanuun gooniya waxaanu ka tacsiyeynaa dhacdada fooshacan ku dhacday iyada iyo qoyskeedaba waxaan uga digaynaa iyada iyo kuwa tiro yar oo qeyrkeeda inay ka joogan kana waantoobaan wadada noocana iyo wax u eg inay sameeyaan hadii kale ay ku soo dhici doonaan tan iyo tukalo ka xanuun badan haddaba yaa ka fidiyay muuqaalkan Canab waa su'aasha meesha taala qof ay sheeko wadaag ahaayeen oo aan si cad loo sheegi karin magaciisa iyo masamkiisa iyo meesha uu xilligan ku sugan yahay ayaa ka fidiyay muuqaalkan talaftigeedu ma aha wax muhiim ah oo la dhiiri gelin karo waana wax aad u qaldan muuqaal noocan oo kale inaad u dirto kalsoonidu intay doonto leekado aad qofka ku qabtaa inuu ka helo muuqaal noocan oo kale ah waxay dhaawac ku keeni kartaa noloshaada dambe sida haatan taagan oo kale Queen Canabay maxaa baa ka qaldan adiga maana hore talaan ku siiyay taladeeyay waa qaadaweed walaalay gacalisooy xishood ilaahayna ka baq meel kaste wallahi fiidiyooga faar remember ku hayaga soo anu walaashay baa tahay sharafta jeclahay isheedaa waxaan mid kale gabadhan kala walaashayna tan siiniya abay aan iska daawaxaas isbuuc quraan ba akhrineysaan isbuucna labadiina isku raran saa isugu dhigan oo boodboodaya xishooda aniga dumarka tii maxbadanahay dumarka waxa u sheegnaa maahan wallahi waxba ka sheegin laakiin
si kastoo runta u qaraartaa waa inii sheegayaa runtuna waa ku dhintaa ruucana wey dadil cagees ka soo jeexday oo lugaha kor u taagtay maalin kasta wax fiican maa sharaftaa maa mustaqbal baa leedahay walaal iska daa ceeb wey waxaase gabadhaa kalena walaal aan iska daa waxaas saas isku rantihiin maalin kasta oo saas isku saarantihiin samtel shirkadda dadweynaha ama saaxiibka dadweynaha bulsho soorka adeega hab sareeya koryaalka samtel baa u horeysa saan khayr la horbooda samtel waa la isku raacay soo gasho internetka samtel ay dalka keentay samtel saaxiibka dadweynaha internet tagayno taas loo helayo waa technology adduunka tuulaya magaalada samtel way ka tisqaadeen gasha samtel mobilkaaga gasha samtel gurigaaga gasha samtel mobilkaaga gasha samtel gurigaaga shirkadda samtel waxay u taagan tahay mar walba raaligelinta macaamiisha iyo sare u qaadka adeegyada ay bixiso samtel shirkadda dadweynaha